مسؤوليين تسجد حسب قرن الصومالي لان يكمش كدورشون كقرن كوجود بيئي مشرحين تكون متلية دورشون قلها ديجان كقبل كمرود شرحه وحنا وجوهرين يجو مدرش سكا الله مسؤولين كالله يسجد حسب قرن وحنا يلهذين كما تروح عن كوجود سيني كمش كقبل كمرود شرح قدومي هو ده يدمان انت عن صار شجع قدومياش الدقمي كقبل قبل ليه سلاح ليه دقمة هرجسية دقمة قبيلي مشرحين تحسبها نوع ترتملها مشارحين تاس أوردن ستادي أفرت المشرح هدي على راهذا وأنا سوق الهفني سوق لهذهني شروطها وعجني وقت بدأ أنا سوق ليني تدكو أقنتو دي وعجني بابا أنا كسر حلاني نشوفنا حرنتي كميشة كقرنك يجبرد السمان لان ويا فديان قدوميه قبلك مرود شح iy gacmihi si afarta degmooyinka kale gabilay bal gabilay bal gubadle salaxalay iyo hargeysa ay fadhiyaan waxaanu halkan u nimid inuu ku wareejino dhamaan afarta degmo feeloshoodi oo sharci ah oo u dhameystiran yihiin wixii la nooga baahnaa waanu wadaasno documentiski oo ila heer qarna soo wada saxeen oo anigu mas'uul heer qarna aan ka wakiilahay gudoomiyihii gobolku ay la socdo suu maadaama isaguna gobolka yahay oo markaatuuga hada dhibistan wareejinayno maadaama ay caasimadu tahay meel aad u adag iyo gobolka maroodi jeesaa sarteed ayaan u soo baxnay waxaan dhamaan haday tahay degmada gabiley haday tahay degmada hargeysa haday tahay degmada salaxley haday tahay degmada balay gobolle dhamaantood waxaan ku wareejinay sidii nidaamku ahaa degmooyinka qaabilsan waxaan ku wareejinay gudoomiyaha gobolka iyagoo degmooyinka halkan wada fadhiya komishinaradu wakiilka waa degmooyinka raxiim maanta ay tahay bisha 17kii bisha 3aad 2022ka waxaanu halkan ku gudoonsiinaynaa komishanka doorashooyinka gaar ahaan gobolka maroodi jeex faylashii degmooyinka gobolka maroodi jeex oo 4 ah degmada hargeysa degmada gabiley degmada salaxley iyo degmada balaguudle ayaan maanta halkan ku wareejinaynaa komishanka waxaan ugu mahadnaqaynaa aad iyo aad sida wanaagsan ee hufan ee hagaarlaanta ay u shaqeynayaan anagana noogu gudoomeen waxaanu leenahay shaqadiina halka ka wada wixii feedback ee dambe wixii sharci ugu dhigay oo si sharci ku qoran waan sugi doonaa insha Allah gadaal baananu hadii la heeyo ka receive kareen doonaa ama ka aqbali doonaa alina akale waxa isaguna halkaasii ka hadlay gudoomiyaha commissionka ee gobolka maroodi jeex waxaana u yiri maanta taariikhdu tahay 17kii bishii 3aad 2022 oo ay ku beegan tahay maalintii u dambeysay soo gudbinta murashixiinta golayaasha deegaanka ee heer qaran in ay halkan maanta si guul iyo nabad iyo si guul leh ay noogu soo dhamaadeen soo hoyeeshadii dhamaan murashixiinta ka sharaxan saddexda xisbi qaran oo tiradoodu dhan tahay 144 murashax 144 murashax oo ka kala imanaya ama ka kala sharaxan saddexda xisbi qaran ee u ciid wadani iyo kulmiye ilaa xilligaas oo ay saacadu tahay 5:00 galabnimo waxa dhamaan howlwadeenada degmooyinka uu ka koobay gobolka maroodi jeex ee 4ta ee 4ta degmo doorasho ay ku hawlan yihiin jeegareynta iyo ka gudoomida murashixiintaas xisbiyada qaranka moogtahay macmiil in shirkadda Somtel ay ku dhaafurtay wajigii labaad ee abaalmarinta 5,000 ee hadiyado taas oo ay ku jiraan 10 baabuur oo cusub oo Hyundai ah mobile talaagado qasaalado tablets dhammaantood baa shirkadda Samsung dahab iyo dalxiis hoteelada damala ayaa kugu jirta hadiyadaha iyo sidoo kale accounts dahab shiil ah oo ay lacag kugu jirto hadaba si aad uga mid noqotid guuleystayaasha fadlan si joogto ah u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka internetka iyo adeegga casriga ah ee e-dahab markasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel waxaad fursad u helaysaa inay heladaad iyo asxaabtaada ku codeeyaan bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu serverka Somtel uu soo xuli doonaa kontonka macmiil ee ugu codka badan leh ee ugu gudbi doona wareegga labaad tusaale ahaan macmiil gal qaybta fariimaha ee telefoonkaaga kadibna geli telefoonka qofka aad doonaysid inaad u codeysid adiga oo u diraya lambarka 5,000 waxaanad ugu diri kartaa si lacag la'aan ama si bilaash ah wixii faahfaahintaas dheer nagala soo xidhid lambarka gaaban ee 333